halkani waa warbaahinta City, waxaana ahay Zaki Soomaali. Waxaad ku soo dhibaataan qodobada ugu door koran wararka, waxaana ka mid noqon doono: dowladda Soomaaliya oo sheegtay in go'aanka dacwadda badda la soo saari doono; gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo baaq u diray shacabka magaalada Beledweyne; madaxweyne ku xogaanka Puntland oo dhagax dhigay buundooyin dib u dayactir lagu sameynayo; doorashooyinka tijaabada ah ee Puntland oo dhowaan ka bilaabanayso 3 degmo; maamulka cisbitaalka Burco oo sheegay inay dad badan u geeriyoodeen xanuunka COVID-19. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan weerar maanta ka dhacay Ruushka oo dad badan ku geeriyoodeen, iyo xubintii ciyaaraha. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan warkayga caawa idin ku haya ee u diray Groba. Mar kale isku soo noqod wacan wadaagsan. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in maxkamadda cadaaladda adduunka ay soo saari doonto go'aanka dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Cumar Guux ayaa ka waramaya. Iyadoo laga dhowr sugayo in maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ go'aan cad ay ka soo saarto lahaanshiyaha badda muranka badan dhalisay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, ayuu ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maadi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay go'aanka dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay soo saari doonto 12-ka bisha soo aadan ee Agosto sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Maadi Maxamed Guuleed Qadar ayaa lagu yiri sidan: alxamdulillaah, waxaa farxad ii ah in ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago in maxkamadda cadaaladda adduunka ay xukunka dacwaddii badda ee Soomaaliya iyo Kenya soo saari doonto 12-ka Oktoobar sanadda 2022, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee bartiisa Facebook uu ku daawacay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Maadi Maxamed Guuleed Qadar. Dooda badda ah ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa in muddo ah soo jiitamaysay, iyadoona muddo 2 jeer ah dib loo dhigay dhegeysiga dacwadda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya, hase yeeshee markii saddexaad oo ay Kenya dalbatay ayay Soomaaliya ka soo horjeysatay, taasi oo sabab u noqotay in maxkamaddu ay dhegeysato dhinaca Soomaaliya doodihii ay ka wateen ee dhinaca badda ku aadaneed. Kenya ayaa u sababaysay ka baaqashada ka qaybgalka maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ cudurka halista ah ee COVID-19, iyadoona xilligaasi go'aanka maxkamaddu ay qaadatay ahaa inay dhegeysato dacwadaha dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Cumar Guux, warbaahinta City. Kaasi wuxuu ahaa Cumar Guux. Ali Jeyti Cismaan ayaa shacabka magaalada Beledweyne ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii magaalada Beledweyne loogu qabalaa doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona dowlad goboleedkan Hirshabeelle mar uu dib ugu laabtay magaalada Beledweyne. Electionku meeshuu ka dhacayo deegaan doorashada waa Beledweyne, marka Hiiraan laga hadlayo in doorasho loo diyaargaroobo, in si mugle loo fekero, in 25-ka kursi ee Beledweyne yaalla si nabadgelyo ay ku dhacdo, Ilaahay bay ku xirantahay. Laakiin adinka iyo inta banaanka joogtay ku xirantahay. Haddaan naga maamul ahaan ama ka dowlad ahaan aad waxba ma qaban karaydo, haddaan shacabku nala shaqeyn, haddaynaan adinku nala haran uydnaan nala shaqeyn, hal xabba ma qaban karayd. Waxay idiin tahay sharaf marka la eego siyaasad iyo dhaqaale iyo sharaf iyo intaba marka la eego in kuraastaas halkan lagu doorto. Cali Jeyti Cismaan ayuu ahaa oo safar maalmahan ku joogay magaalada Muqdisho dib ugu laabtay Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu dhagax dhigay buundo laga dhisayo deegaanadaas dowlad goboleedkaasi Puntland, waxa uuna ka warbixiyey faa'iida ay yeelan doonto. Waxaan maanta soo dhagax dhignay birta dheer ilaa garowe wadada xaggaasa. Halkan waa qalqalloo ilaa Sinu Chief. Waxaan ballan qaadnay, dowladdu ballan qaaday sida wasiiradu idiin sheegeen, sanadkan waa sanadkii kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka iyo wax ka qabashadoodaynu usoo jeesanaynaa. Haddii la yidhi amnigii iyo waxa waa ka shaqaynay, meel fiican bay inoo marisaa. Dhaqaalihii iyo ciidamada habeyntoodii iyo waa inoo hagaagsan yahay. Marba sar baa la gooyaa, marakan waxaan usoo jeesanaynaa sidii
wadanku isugu socon lahaa runtii oo wadooyinka halbowlahay wax looga qaban lahaa. Puntland ayaa weli ku gudajirnaa gudoomiyaha ku xogaanka guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka dowlad goboleedkaasi. Puntland ayaa maanta waxay ka bilaabeen kaarka codbixinta deegaanada dowlad goboleedkaasi, waxa uuna ka warbixiyey kaarka codbixinta iyo inta muddo ay socon doonto. Saakay oo ah subax isniin ah 20/9/2021 waxaan bilownay kaar qaybinti dhammaan seejooyinka magaalada iyo tuulooyinka iyo guud ahaan inta degmada qardho hoos timaada. Waxaan ka bilownay qaybinta kaararka. Waxaa shaqeynaya tiimamkaasoo qaybna ay wareegayaan oo tegayaan seejooyinka magaalada ka baxsana, kuna ay joogaan dhammaan seejooyinka magaalada gudaheeda ah. Magaalada gudaheeda waxaan ku qaybin doonaa 8 seejo. Waxaan ku qaybin doonaa seejada Kambo oo gacanlibaah ama iskuulka wadaniga. Waa gudoomiyaha hoggaanka guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah tijaabadan ah lagu doonayo inay ka qabsoonto deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Puntland agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee cisbitaalka, waxa uuna sheegay inay jiraan dad badan oo toddobaadkii la soo dhaafay u guuriyooday cudurka safmarka ee COVID-19. Marka weygii ugu dambeeyey dadka ku dhintay cisbitaalkan guud ee magaalada Burco ee xanuunkan u dhintay tiradoodu ilaa waxa weeye 11 qof weeye, marka kuwii xali geeriyooday iyo qof shaaka geeriyooday marka la isku daro 3 qof bay noqonayaan 24 saacadood inta uu geeriyootay xanuunkani. Marka haddii la idhaahdo dhammaantoodna dadkaasi cisbitaalka waxay soo gaadheen, dad aada u waaweynna way ahaayeen, iyagoo aada u liita. Marka dhimashadiina way jirtaa, dadka cisbitaalka imanaya laga helayay calaamado yarlena way jiraan. Runtii dadkan waxaan u sheegaynaa qofka isku arka calaamadan xanuunka, hadduu xumad yeesho, hadduu qufac farabadan yeesho, hadduu naqas kooxaya u yeesho, intuu odhanayo oof bay haysa uu farmasiyada ee meelaha wareegalaysanayo oo marka dambe cisbitaalka la keenayo isagoo aada wiil daran ama aada u xanuunsanaya inuu xilli horeba cisbitaalka qofku yimaado. Markana qabihii dambe wararka dunida ayaan isa soo gaarnay. Markana warka caalamkan eego, nin hubaysan ayaa rasaas ku furay xarun jaamacad ee ku taala dalka Ruushka, isaga oo dilay ugu yaraan 8 qof sida ay sheegtay dambe baarista wadankaasi Ruushka. Ma ahayn markii ugu horreysay fal noocan oo kale ee ka dhaca Ruushka, waana markii labaad ee jaamacad ku taala dalkaasi Ruushka sidaan oo kale loo weeraro. Muuqaalo muujinayay in ardayda gudaha jaamacadda oo la soo dhigay baraha bulshada agabkooda kasoo tuurayay daaqadaha jaamacadda oo ku taala magaalada Birma. Markana ciyaaraha Premier League waxaa wada ciyaaray kooxaha Brighton iyo sidoo kale Leicester City. Brighton ayaa la timid 2 gool halka Leicester City ay la timid 1 gool. Sidaasna waxay guusha ku raacday naadiga Brighton oo dhaliyay 2 gool naadiga Leicester City. West Ham United iyo sidoo kale waxaa wada ciyaaray Manchester United. Guusha waxay ku raacday Manchester United oo la timid 2 gool halka West Ham United ay la timid 1 gool. Sidoo kale waxaa wada ciyaaray Tottenham iyo sidoo kale Chelsea halka Chelsea ay la timid 3 gool. Tottenham aan la iimaanin 1 gool ah, walow baraha bulshada ay dhex noqonayeen in uu 3 gool ku timid xidig la sheegay beddel ku soo galay. Wararkii dunida oo aad kala socoteen warbaahinta sita xaruntada dhexe ee degmada Jawaar waa Nageeta. Soo saaruhu waa Guul, farsamada waa Guul, kamidu waa Arki, anigoo Zaki Soomaaliya Dil Socodsiinayay intaan ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo.